xarunta wadaniyadda ee tababarada ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay barnaamijka caweyska wadaniyadda oo ay ka qayb galayaan dhalinyarada kala duwan ee wax ka barata xarunta wadaniyadda iyo tababarada ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. waxaana barnaamijka caweyska wadaniyadda loogu diyaar garoobayaa munaasabadda qaran ee xuska 18 May oo ku beegan maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay 1991 iyadoona ay ka soo qayb galeen munaasabadaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta wadaniyadda iyo tababarada ee xaruntaasi, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana uu sharaxay muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga maalinta qaran ee 18 May iyo sidoo kale dhalinyaradan lagu tababaro wadaniyadda. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Timbaro ayaa dhalinyarada ku bogaadiyay isla markaana uga mahadnaqay qaabka ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta qaran ee 18 May iyo sidoo kale wadaniyadda. waxaanay ku dhiirigeliyeen wadaniyadda iyo sidoo kale inay bartaan dal jacaylka. dastuurka hadda idinku barataan xaafadihii baa la tegaysaan, ubadkiina baraysaan, hooyooyinkiin baa baraysaan. waxaa laga yaabaa raggu inuu maqaaxeeyo meelaha la joogo qola la murantoonay seelaan si laakiin cidda mudnaanta koowaad ee fariinta dastuurka qaadaysa waa idinka. waan idinku hambalyeenaynaa. cidda aqoonta looga baahan yahay inay kaydiso, inay sii axadho waa idinka. insha allah allah idinku garab galo. runtii farxad weyn bay ka wasiir ahaan tahay in maanta madaxdii qaranka jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ay ku sugan yihiin xarunta wadaniyadda iyo barashada dastuurka jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. mudane wasiir, mudane gudoomiye, waxaa hortiina fadhiya saddexda qaybood ee ku hubaysan aqoonta uu ka soo sheekeeyay agaasimaha xaruntu oo u qaybsantaa saddexda qaybood: qaybtii xaruntan wax ka baratay, qaybta hadda ku jirta, iyo qaybta isdiiwaan gelisay oo midkiiba uu 1000 ka kooban yahay. 14 qaybood tiradooda guudna ama wadartooda guudna ay noqonayso 14,000. waa runtii farxad weyn. waxaan marka ugu horeysa inagu tahniyadeynayaa munaasabadda xuska sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay maalintii qarankeena jamhuuriyadda Somaliland aynu madax banaanidiisa kula soo noqonnay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco. sharaf weyn ayay runtii tahay. waxaad ogtihiin dal walbaaba waxa uu ku dhisan yahay oo ummadiisu ay ku hogaamisaa, waajibna ay ku tahay inay barato waa taariikhdiisa weey. marka maanta waad ka nasiib badan tihiin lodad fara badan oo ay soo gaadheen maanta madaxda halkan idin hor taagan. iyagu waxay la kulmeen dalka maanta aad haysatiin ee aad ku dhalateen ee aad wax ku barateen inaad sharafta maanta ku noolaataan. raggii halgankaa dhaliyay waa Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta inoo hor fadhiya runtii. markaad Maxamed Kaahin Axmed la maqlana taariikh
dhan oo jamhuuriyadda somalilan ah ayaa runtii maanta ilaahayna soo gaadhsiiyey. waad ka nasiib badan tihiin jiilal badan oo maanta aan haysanin dalkoogii oo xora, qaarkoodna ay ku haystaan nabadgelyo darro, oo maanta dad badan oo inala mid yihiin oo kuwii aynu isku waqti ahayn dowlad aanay maanta haysan ayaad haysatiin. waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan, waana xaflad aad iyo aad u qurux badan. mawduuca laga hadlayo ee wadaniyadda maxaanku dhahdayey dhallinyaradana ay ku tababarteen wasaaraddan dastuurka iyo golayaashu ay ku hagaysay ku hogaaminaysay barnaamijka ay ku samaysay wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. horta ma jirto taariikhda aadamaha ilaa intii nebi ciise calayhi salaatu wasalaam aadamuhu ka soo farcamay ilaa iyo imikadan aynu joogno, adduunyadan aynu ku nool nahay iyo kownkan aynu ku nool nahay, bini aadmi ku nool oo aan si qarannimo ah u noolayn ma jiro. haddii aanu bini aadmigaasi si qarannimo ah u noolayn oo xeerar kala haga iyo distooro iyo sharciyo iyo nidaamyo dawladeed aanu ku jirin, waxa uu ku noolaadaa xilliyadii bini aadmiga ay ku soo noolaayeen, xilligii maxaanku dhahdaye la odhan jiray stone agekii, ean xiir jirin, ean waxba jirin, ean qalab jirin, xataa midida waxa uu ahaa dhagax la jajabiyo la maxaanku dhahdaye qoray. bini aadmigu markuu kaa yeelan waayo waxa uu yeeshaa xeerkan duurjoogtu ay leedahay. xeerka duurjoogtu ay leedahay waxa weeye midba midka ka xoogga badan yahay inuu cuno. ilaahay baa u soo dejiyey aadamaha, ambiyuu ilaahay soo dejiyey, ambiyuu ilaahay u soo dejiyey, caqiidooyin diiniya u soo dejiyey. nebigii u mudnaa ee ambiyadii ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, ambiyadii kii ugu horreysay iyo ugu dambeysay baan intaba uu maxaanku dhahdayey intaanan abuurin baan nuurka nebi maxamed abuuray. diintii uu ilaahay u soo dejiyey ee islaamka ahayd ayuu ilaahay inagu abuuray. waxaana intii ay munaasabadaasi socotay ka qayb qaadanayey fanaaniinta kala duwan ee ku sugan somalilan. khaliil barra awraan, warbaahinta qaranka somalilan, Hargeysa.